Hello. The book's alive, but السلام عليكم السلام عليكم نروح كره الله يوم مدة رسول ما إلا جودي يدي بد بمش كسر جوتن فرين بالي صفري فرين على صفري وحوية عروري هي كي قلت كاي كي بتشو بليس هوا عروري هي أبياش اللي قد لي ما قال برعاية تدكم حي سوا وعنا يا بليس هلو أم بيزي بريا فيسبوك وان كتير أم بيزي نادر يا بيزي بان هاي يا هلو هيا تشاو هيا تشاو هكا وحن كلاح الله يهرتو هكا سلام يا سلام عليكم عليكم السلام هكا وحن كلاح الله يهرتو مدر سومالا الميركز يشطي يهرتو بديبلي سومالا وإلى أن يكون حتى ودنه اللي قلبي جيني نفتينا ولا على يال سمع لنا عيار عيار ما يمان قف كده يرسل يسوي وطالع ريد تشان ريد تشان بيبي ما الله ينح سمع تقرا ريد تشان بوي مرجع هو يسمع لنا عيار ما يمان لكن اللي يرد حالة إلى صه الله أورك كتشري أم برعر أبياش اللي قد لي عيار كي بو هاد لي أبياش اللي قد لي وعروش كتشرع بعدين دي بداية صواعي لحنا نبل قد لي أو adu dhinac abu hodla ah lagu dilay burco oo waxa ku jiray habar jaalo iyo dhulmaad khaas ah ayay reeha gad iyo khaal doob badnaa lixda nimbe hayeen I can't forget marka dibigay galeen baan la yaabanay abtuno raga lagu dilay shan iyo afarta kan iyo burco lagu dilay iyo meel kasta xasuuq ka dhacay suurada ilaahi rahmani rahim ilaahi baa ka hadlay arintan أي بس والله حسدينا fuck that استغفر الله ما حي سوى على سال ربع لعبي يقول لي العيد انا ما حي سوى على يا واحد فوش حلو وقاد وين بلوغ با ساري واحد فوش حلو مدوغ خبطي استغفر الله بالبرقرة كي يجيو يقول حماني حاسد نيمو بكوس هي دنايت دنايت ويان دك صلوح سوقي ومقدشو سبع رتان فر المقدشو ويان نكي سوعي وفر المقدشو سيك بيبل سمعي لان هورو سعطي ايو ايو دبشا بكوانا سوار حمارا بلوك بسارة أنا لك العالم كبلوك السيلة وسيراي بسم الله سوري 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 إذا الشمس سوري سورة القرآن كان إلهي وحيو تشيدي أصحابه مكي عروتو ذا آسين قبله هو ذا قرح ذا إلهي كسوكا كاري دنبقي قال لنا محايد بويري لهي وسؤاش ودي إيش دنبقي محايد دنبقي سوي محايد عروتو ذا لقد دلي لو عصي قبل هاي رين حبارة لو عصي قف كسرنا وصول لقدونا لكن ده قبل عصابة لقد دلي كنا عذاي مجاز بو هذا لحدن لحدن كنن قرط دارينا قروح ضبطنا إلى يكيمي نعورت على ذا يبو هذا يو رجل لقد دلي شري عفرت كنن برع لقد دلي مركز دب جاي قال محيط هاي نفط قف كذا قاسانا نفط وقالي الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت الله عليك ما شاء الله عليك حبيب أحسنت
dambigii ragga lagu dilay ee qotilad lagu sameeyay dadka inagoo quraan naqaano muslim oo soomaali isla ahayn maxay ku dhacday dadka markay la leeyay ee maalka maanta la tooganayay madaxa lagu xulayay ee la dilayay maxay sameeyeen maxay dhimeen xalaal waxa dhimeen ma jirto su'aasha waxaa rabaa inaan weydiiyo farmaajo straight away farmaajo rabaa inaan la hadlo oo su'aasha weydiiyo dadka halkaa lagu dilay lixdankan nin ebuhooda laga soo qaaday iyo magaalada ku xigtay abarta oo degan tahay laga soo wada ururiyey lixdankan nin maxaa lagu dilay iyo raggii burco lagu dilay afartan iyo shantii maxay dambigay geysteen maxay ahayd reesaka lagu dilay maxay tahay saddexda inan ee lagu dilay iyagana berbera anugu dhahayga salaan oo yar ee lagu dilay iyagana nin oromo ah waa dakhartay oromo dadkii maanta xasuuqaysa waay iyagana lagu dilay dhalinyaro yaryar oo loo celiyay dhaqan celin beed hooyinkoodi leedeen jeel kaga galaan cida gala aar bay ahaayeen war xasuustaas wax casba madax loo xiray baabuurta green bay ahayd askartu way joogtay badda agteeda lagu tooganay amnaga furgee daawan hortaan oo yar bay ugu dhacday sheekadaasi calinimada arkaan oo yaro badda raba inaan soo arko farmaajo waxaan doonaa su-aalo farmaajo sidaad baraadeerkaa buu ahaa dowladda dalka qaribta bay ahayd allahuma salli calaa maxamed askari baad u ahayd dareeskii militarigaad xidhnayd allahuma salli calaa maxamed waxaad ka shaqeyn jirtay safaaradda soomaalida america waxaad ka shaqeyn jirtay waa diiday fa somaliland markii la xasuuqayay adigae naagta bareexaan ee safaaradda joogtay london waa diideen oo waxaad hadeen may cidima dilin cidima garaacin weliba laagtana waan haynaa waa lasoo gelin iyadoo hadla soo timi qaabon mareexaan weeyaan maxaa dadkaas ay ku dhinteen ama dadka lagu xasuuqay diyaaradaha ama laba calan calanka iyagii buluga horta calankaad lahaydeen kiina soo eegaa nimay horteen su-aal caawee farmaajo calankii soomaaliya loola jiraala kan bulugan watax kiina muxuu ahaa koonfuray see buu eega ma casaan buu ahaa ma akhtar buu ahaa ma green buu ahaa calankiina soo eega kan anaan la imiyo idii keena waad ugu xabaasheene oo diyaaradaad igu rusheyseen oo dadkaygibaad mino xidheen oo dadkaygibaad layseen oo dadkaygibaad dhammayseen waxaan halkan ku codsanayaa dowladda somaliland lixdankaa nin ee lagu dilay burco maalinkan maanta isku jireen habar jeel iyo dhulbaxante shan iyo afarta kii nin ee lagu dilay burco waxaan doonayaa taariikhdu inay tagto ma rabo never forget taariikhda inay ilowna maaha ilmihiisa ilmaheeda ilmihiisa waynu sheegnaa dhaxal weeyaan waxaa rabaa derbi weysta maraykanka oo kale in la sameeyo sida militariyadoodoo kale derbigaa weyn weynu marmar ahaadaa weyn magacooda lagu qoraa iyo taariikhdoodii iyo waqtigay dhasheen iyo halkii ay ku dhasheen iyo sidii loo dilay bilaa sabab baa lagu dilay raggaasoo dhan iyo meel kastoo wax lagu xasuuqay in laga hortago weeyaan oo lagu qoro taariikhda oo weliba halkii lagu aasay aan qof bil-aadana raggaa halkii lagu aasay inaan qof bil-aadana guri looga dhisin ayaan ka codsanayaa oo dabeetan xabaalahaas la qurxiyo oo madaxya loo sameeyo magacyadooda derbiyadaasna dadku siyaartana loogu tago please taasaan ka codsanayaa aan magaalada burco halkii raggaa lagu toogtay ee lagu aasay inaan laga soo inaan maaragtay qof bil-aadan guri looga dhisin xasuus bay tahay ilmahoodii baa sooga ilmahay sii dhaleen baa jooga please waan baryayaa because waxaan waa maaha wax saas lagu ilaawi karo noloshii lasoo maray eedaadkii lasoo maray mida ilaawi karo maaha halkan waxaan kala hadlayaa farmaajo adeerkaa kursiga dhexal umuu helin adeerkaa kursiga soomaalidu ka dhexaysay ee soomaalidu ku midowday dhexaluma helin adeerkaa annaga inkastoo annagana la xumeeyey markii hore riyaartigeena isu sheegna weyaan soomaali maryooleyay annaga inkastoo markii horena la xumeeyo prime ministerna la siin madaxweyne ku xigeenna la siin baa leeyahay prime ministerna la siin waxba aana la siin oo naloo quulin ayaa waxay noo qabteena waxa ka jira soomaaliland haddaan nahay tiyaatarkii iyo laamigaa dhiseenuna
ما كان شيء يبطل يري الأمر ومرك اللي عادي يبطل عليه إيه ل ل تعال كل سوق يبطل عليه لكده أنت تعال كل أنت علمي بودري ريعتك ما كان يشيء أبو ضلك وح على روح نورق قبتي ميجرين حسوق يا عسكري فكوف ضد مرابيه يا عسكري يعني ضد سكودر سايبا ونحن تو نيشن ستكي او واحدة قبصدي انا يوحى واحدة قبصانه وصومالي تعالى انا قلنا وذي يقلبي فعني يتعالي واحد خير خارو تغرينا ما فيها هاي تليانية سكودر قلنا ضمانو هاي ما فيها اي هاي ما فيها هاي سكودر قلنا ضمانو وحالا لو تبوح لك راسي احدي لما بجرتو صوت حوية الدوينة ومو ايمن دولة الصومالي انا صعطة تي صوت صوماليا او لسكو دحداري واحد دارو ويغنسكاي نبا جيتو واحد دارو يبن ما جيتو واهي هيغلي هيلدا يتوما واخ الله لو واخ كدعي او لسيخاي نبا جيتو وليي بليي طله حد عارف كسوك ني مليا خاين ما دي تلياري غير قوته ما في راحه اي هكلات كودين ابسكي هكا كودين ابهبها كودين ما ندي هداي هدا عاونيك لسيحتي بأنا جينا قدر الفتين بقى إن الدنيا ده نقول شو صار إن الحوج نبغى بستان ورسالة حوض دان ورا نجي ماي ورا حق يجي ماي ورا عامل بدحين نبدأ القاضي معي ورا عامل بلاي من السردي بارنا مع النبض ده عوي وسيرة ده عوي ورا ليه حنا بنوقف سنو إنك تاع حنا الوسي ماي وحاد يقعد وحم حقا ما حكش جاي أو كلام مرك في الباتش وقت جام حلا ذلك أول ودي سعس تايم كاغادر كاحتا وداد الليني ما حد يقولون وداد ذلك يسعسل ما حد يقولون وداد الدكتاتر باتي اوت وحق بتمي على وايدات كينا اللي كرسي قاعد بيه مرد مرد لينه ما راح حق مو راح يحكوها على دكتاتر نيم يو ملتر بكو قاطعه هاي ليش يا جماعه سومالي محمدي فرماتشو يا صعب قوتمي هويه با با فارماتشو حرماتشو حرماتشو واي سياد برينا قادر كيبوها من التلقى لها سي انا قلت ما دورتين فارماتشو ديس ريالتي ما دورتين او عبير ما دورتين معينا ما دورتين تقولوا ايش يجي وحن دورنا عن الالهي كبقانية بين بدن رهين حدن هوية عن الله ودي نفتي دورك سمعي لام I'm very lucky woman سمعي لان دي بان هاي وحن دورنا عن ربي الهي قانا dadka isku wadaya daacad ka ah beelalaha ahayn meel walba dhagax dhigay ee doolan laha aan been sheegino dadka bilaadanka been u sheegin sawir garan xidhi qabta talabada hawiyada isaga doorotay ay hadana leedin mushi ba sabayraya sabayda mushi ku sabay kartaa daawo doortay shalay aqliyashan tii salaam uma dhamaani kale aqligeemad mushi ku sabaysa shacabka ala hayay ba بح هوي هذا بح بح هوي هذا بح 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 هوي هذا هذا الأغلى يوم ما كشف مش بس ما ليا شو إسكبرك هذا اللي كم قصبين هذا هتبناك سووا له وتهي هذا فرماشو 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 لها أنا أرضي هذا مش بس ما ليا تحلتين قول قدين هذا مش بس ما ليا أغلى يوم خص بس المش كه بحويه إني قط نقضي ولا قتها ولين داريي هويو وحي وا مدحوينها امه الصوماليا سمير قرن حدلا باورت ويلك قب يا قب فرماشي جاي اي كدعدي اغليه ما كو قادر حدلا لا ترادان والله ردي كان ما انفع اي مش ما وحويا لور ما تالين نبت غليد وبيانت دلكينا كي هي هريوها حقك هاليا أنا سووا النبعة هاي ولا يحصوقي لك حق هاليا نيكي هو رايح يستيوها قسلاي كيكي هو رايح كي دبي تعداي هوية مع شريفك كيكي هو رايح عبد الله يوسف كيكي كسي هو رايح راح نستيم يوها كيكي كسي هو رايح كيكي كسي هو رايح روحها سلاي ليك هوية كيكي على هوية مركب واحد البصر لو بصر بدنا قطير نصو قب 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 qarisku ee digina hadda ku raaxsta qarisku ma leenaya nima yow marka waxa weyn ninka waa doorateen oo reer weyn weyn hadda naw waxa muusha ka sameeyna
خيرها كسبية ما راح تدون سن سسر الله في تركينا الدنبنا مدحوينها الدورة سن هوية كفي صدع ويل ما عارف حول الله في تركينا الدنبة ويل كل جيري شقلا محمد ما يعيس ويل كل شقلا اللي جيري محمد تعبت ميوها بس بابت أضو ما قال في حمر كينا مقعديني حاجة قعدت كويس تي anyway ويل كل شقلا قرطة أنا قوي نور الله شنت السنة دمبي صوص عطوا حني أورالها قرطة إن دابت إنه مدحونين إنه قدو مستقبل كنا بنادر إن دي وضو بيحنتي لو حق بدول إذن بنادر إغانا صوت حوية دي إنا دمارتي عشور تيني إنكي لسوقشو ألا مسالة محنتي الوحد بيحنتي إنكي لسوقشو دل كمارتي ديقاك إنا دوب اللي ضحي إنا دوب حقا بسكرتين دي فرماشة تانا مين يدي دكارو حقو براي لكي إنكا دورتين لكن أبسل تقاط القشتين ما دورتين حتى لما كان القتال متر توي قام قلت تيجي قوته شتى الدم بهوية دابد محاوي ويل كيف عناي مر وبرد السيل غير إيش هذا لا عناي ما مجي عيسى ترى إيه أنا ما دعس عصر كنكم حنا لو ينترستكم يسوس سو مالي وين كانوا قانا إيه إيه لو بيت كلاي ليش يجي أكله بس كلاي نكش كان يا قال أنا تشوف لو حاوب بضان قلنا جاد بطلان معناتي عبد الله يوسف توبيا كاني وحنا ذين توبيا كي بايمي بادي على دقاي ولا فرحي وحيد هذين عمر محمود توبيا المهم مقعد قبيل كان توبيا كهاي سمحة توبيا عمر محمود ما فاتين صعب كانت ما يحول ولا قبطي لما يا أختي بركة لو ذي توبيا كهذا ولا نعي أنا كي توبيا كويسود وين مخت أبوي هونو أنا جاي توبيا كم كده قحين السي الديارة ده يقول شيء السي يلا سمعت السمع كأني قد نلبي كم مغنين رجعت كذا هذو أنا واحد نور كم مغنين ميتشرين سمعت ما كل ده قال مي توبيا لنا ده قال مي أنا ها فينا لان لان كم الله هين لا لان كم نور كم الله هين أنا جاي توبيا سيد بروح ربنا كل يرى يوم ضد كمال الملتري جي ومضى فرع بضاتين ملتري جي الحكم كبضان هاي استعد شقادي بضاتين بس الكل يرى ملتري جي عقلي محمد يسا لكن أنا أبسلوت واحد لولو يتوبي يقمقنا أدري ميتشرين سمد قران شات الصنايد بل الرادين يي تقال إنو كو قاضم ما يحاي وحوي وحيدي وح كستبا لموالي السيروس لولو على غلا صبحا وقادين يا مامك أدوكي كتالا دي عرض مركي مرسو هودا وقادين يا مرسا وحيد سيدة دكنا أنا أدري باطولو لولو لينو لمان diyaaradu xitaa bargeysay soo rusheeyeen tobiyaarku iyo waxyaalahaas dhiceer oo dhan ay og yihiin inaan Soomaalida ay anagu isku mid ahayn ba dagaalka markii naga soo noqday inaan anagu nagu bilaabay quwadiisi oo dhan markuu khajilay ee ugu yimaadeen qoladii ku badnaas dheer ee raashiyankii deodiga fuuna markii sacabeen ee siyaasadda xumaa ku fijiray boo anagu nagu bilaabay markaa caradii Ethiopia waye inuu qabsado deegaan iyo ku yimaadeen adduunka saa ugu soo degay deegaanada iyo adduun waa anaga nagu bilaaba waa anaga na xasuuqay oo sarkaayri daloola lagiini isagoo waxba ahayn oo dhaqatay noo dhisin laamiyo noo dhisin wadooyin noo dhisin teatraan noo dhisin teatr kubra ku yaala islaamiy suuqa fadhiya kuwii khudradda gada iyo kuwii qoosha sameeya qooshka gada iyo kii quraaca sameeya dee u galay maartay iska ku qabso masiyad baraan oo dhisan anaga dhisanay anaga dhisanay alabsay maartay meesha ku bedel u ciyaaro anaga dhisanay noomu dhisan allah masala alhamed halkee kala awl lahayn markii ingiriiska dee wax ayay hore ingiriiska nooga tagu maraysan wadaa sayid kana ilaahay xalista wuxuu ku qaldanaa inuu Soomaaliland deeyay dagaalka galo ma ma hayba taasna aanu tasalaam sanaa you know why inuu ogaadeeniskiisa straight way u tagayahay sawta Soomaaliland hadda walna hay kulligay habbaan by the way waxaan idin sheegayaa oo kale Cabdullaahi Yuusuf waxay ilaahdeen kelmadda ilaahdeen ma imka xasuusnay qodi Itoobiya kale ilaahdo in kuyga raaliya marka waxa weeyaa kan Itoobiya wadankiina yaa kan Cabdullaahi Yuusuf uu reeyay inku iska degan oo xoogaa maartay in xukunkii iska caadi aha waxay ahayd hawiyey lagu dhameeyo hawiyey lagu dhameeyo ayaa loo keenay Itoobiyaanka u daayay
سمعت قرن مركز تجري عمر محمود بيلان تجري عمر محمود ما قال أنا شغل مير والبول لقى بعدي حدا كوه الحمامة اللي جريه دميرها حبش قنوق راعية حتى ليه وحيد كام سيا كنت مركز يشجع مريحان يوم تشرت بوحيد كام سيا إنا قرية صعب شكرك الله وصل العين حدا قرية غير وصل العين دول بحوم مقبس الكتال وإلا لي الحفوتشية guriga la ku soo dhacaa la yiri ka bajiya dadkina la toogtaa markaas ku toosaa dowladnimada farmaajo inta ka horaysa kuma toosaan baa la yiri balanta ka warama marka rag iska dhigo oo bilaadan iska dhigo oo de meesha ay iska leh yaa iyo xuno ta meesha aad iska leh wabiyaasha aad iska leh biyaha qabow iyo biyaha macaan iyo biyaha badda isku dhacay aad iska leh adiga iyo biyamaal axmed iyo iskale maxaa la yiraahdaa ii shaqoladii kale maxay ahayd dirka halkaa degan iyo barwaalida la iskaga jabsada ogaadeeku iyagu caanay meesha kale laakiin idinkaa deganaa meesha l siyaad baraa ku beeray ogaadeenka laftigiisa maarata xoola suqari maaya maanta kismaayo ogaadeenka siyaad baraa ku beeray intuu soddon kisanu meesha haysta au bahawo baa loo yahay abti baa loo ahaa isagaa ku beeray kismaayo ogaadeen mana lahaa mana dhowa shaqada kuma lahaa ogaadeen waa ogaadeen iyo nfd kismaayo yaa ku beeray siyaad bare hawiyow waa inaad maskaxdaada la caalmaashaa inayoad maskaxdaada wax ku fikirtaa wallahi waa ka dhabee saasi maaha anu waan goostay nabadgelyada aan ugu jirtaa alatariya etoobiya way kala go-een alamsaxa sudan iyo sudan way kala go-een uganda iyo kenya way kala go-een adduweyne badan baa kala go-ay maanta anaana idinka nolol fiican maalinta idin ku soo dirsayna 1 million pam baan inala nibi 1 million pam baan inala nibi maalintan isku dirsayna bankigiina wuu madhnaa khasradiina way madhnay waana khaayinteen waxayna mara dagaal hadago mar labaad dagan anaa dagi baa la yidhi anaga abaal waxaa noo galay ninkaa diyaaradda dhigay jabuuti madaxu noo saaray abgaal madaxay ugu saaray ninka abgaal always waan xusaynaa haddana isoo sareer subcaylaal laakiin guurdarax baan ugu dhacday laakiin de waan ka baxnay midhihii baan cunayna iminka hababtii midhihii baan soo maalayna iminka badalka noqodaynaa awal baxbay ismaaiil kale seexin waada khaayinta waxaad ahayd mafia khaayinnimadu waa ka baxnay sabad garan dadkan anagoo isku luqadalina waa ogaadeenaya iyo jabuuti labaas baa naga kaaxiga rutaan kuu sheegayaay oon isku luqadnahay oo isku dhaqannahay oon dadka dexeeradooda furannahay anagu sidiina shaalshaal may uruurin halka ma saarnay aroosyada xeerada waa la xidhaa waana la kala jaraayo ninka dhigad baa lala dhaca hadduu furi kari waay xadhigeeda marka taana waaba taqaanaanba sabayd garan dad waxay iska tihiin tiba talyaani de talyaano talyaano baa iska tihiin marka khaayinimadii talyaaninimada waa nala gasheen waxaan ku jirnay imisa sano lixdankii baanu geynay intaas sanadood ba madaxna laga garaacayay walaalahayga jabuutana walaalaan ahayna annagaa ku nir meesha waan ku khasaarnaha isku imanina hana tegina faransiisku sayna kama teginaa goonisu taaga maanta walaal waxaan sufuraynaa wadooyinkaygii waa bilaa fiisan ku gelaynaa anagu laakiin inaku fiisad igu imanaysaan etoobiya waa bilaa fiise kilka shanaad allaa masala axmed lakiin inaku fiisad igu imanaysaa hadee wajeskayga halka waxaan kala hadlayaa dadka aad iyo aada u sharafta badan ee warsageli aniga waxaa ila dhalatay gabadh warsangeli inaan bay xagga walaala ka yihiin warsangeli iyo walaashay gabadha xagga aba ka walaalnahay marka waxaa ida cali guray habrateena waxay dhashay alamsan maxamed gabadh warsangeliya uunata aabaheed waxaa ka dhalay nin la oran jiray maxaa magacsi imkuu iga maqan yahay maxamed saalax maxamed saalax bu aha maxamed saalax dekad u haysan jiray berbera habrati qabiina baanu leenahay lana bay degantay gabadh yare horta waxa weeye dad sidhale bay unahay warsangeeli horta wax laga dileynama ma jirtaba markii xitaa siyaad bar dadka xasuuqayay warsangeeli dowladna ma doonan waxna ma doonan warsangeeli nin businessman buu ahaa warsangeeli waxaa nin kaluunkiisaas doo dibto oo dibadaha u dhoofo oo
wuxuu doonaya keenso businessman oo taajirin taajirinimada iyo maskaxda hor ku kala ay kor ugu kacay wuxuu geli ifan garaadka wuxuu geli gabadh musaar uu qabay gabadh la dhalay uu qabay sawir galay markaan inuu horta waxaan nahay dad ehela waxaan jeclaan lahaa nimanka Soomaaliland u dhashay ama durbaanta ahaadana ma Uursangel ahaadana ma Isaaq ahaadana ma Gidibirsa ahaadana ma Ciise ahaadana halkaa uu guri tagay halkaas waxa uu ka masuuliyay Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa inay ciidooda ku soo laabtaan Soomaaliland wasiirar ay isqoraan walu baahanay ragii naas Soomaaliland ee koonfurta jooga maanta soo toomay dhaan halkaas marka waxaan jeclaan lahaa haday maqlayaan ninkasta Soomaalilandna in cirta qaadaba ugu weynaadeen oo Soomaalilandna walaala canbu wuxuu nooga yimaada Ethiopia businesska Ethiopia anagu nooga yimaada laakiin soo Soomaaliya de businessku naga dhexay karaa dhibaato ma laha laakiin waxaan u sheegayaa walaalayaal iska soo laabta meeshii aad xuldurtiino taallay aad ku dhalateen ehelkiina joogay ee walaalihii aanu ahayn maanta aan iska canqabanno maanta iskaga soo noqda xamar maanta baatruulkiina aynu qodanno horeba meeshan waxba maynu seexine aynu innaga iyo qodadaas soo Soomaaliya aan u cayna mayne inuu adduunka isla nimaada dee adduunka isla nimaadno ahayna seexan anuguna seexno bay bay marka weeyaan awal waxba bilis kala seexan anigu bilis baan ahaa adiguna halkaas war isku darsanay war isfaham weyne niya naas qaba kartaa marka waxa weeye Uursangelina waa dad aad u sharaf badan waa dad aad u macaan waa dad maartay xadaradoodu bumbay ahayd waa dad maartay maraakiib lahaa waa dad aad u fiican marka Uursangel raalina ahaada ninka wasiirka dambe markuu inoo imanayana weynu dee si liigaro inu soo dhaweyno inuu ugu yimaada wiilkeenii oo dee saacabada u tunaa oo dee iska soo hululanay si sharaf leh oo qalbi fiicana weyn kula hadallaa keena qaldan intu sana weeyaan isaga laftigiisa inoo soo noqdo weeyaan isagii qoladaas isman dabacan yaqaanaa isku dhaqan maaha inaga isku dhaqanaa marka isaga lahay ilaahay inoo soo wadceliyo kulligood ha kala soo noqdaan meeshaas imika waa la liqataa farmaajo oo maalin walba mushabaha wii sheegayaane ayay u taalaa xibinaga bekelina laakiin farmaajo waxaan ka cusaynaa hawiyana xoolo lahaa ku waalin lahaa maadaama inuu ku doorateen shati salaha dhammaato saafar salaad leedin afarti salaha u dhammaato oo dee ceebta ma fiicna hays ceebinina ma fahanteen marka muusha kalena soo saaleen awal ba waxa qabsan weydeenay maanta markuu ninkaa horta bareexaan ku iska gomle anagoo colaa dad badan bay dhahmaan laakiin waxa weeye haddii maanta dee isagii aad doorateen saca ku tatelo farmaajo farmaajo habartiini aanad diqdahayd iyo tiini kale farmaajo gurteen dee walaal hayli fadhiya jooga oo shidaanka iska naara oo muushanka iska dhaafa dee isaguna waxay u baahan tahay inay qabto saan wiil ku waayay laadoon dad jiraan oo nahayo xabadiina dee qaxootigiina ma rabno iyo inaa lagu soo qaxo xuduuddu waan xidhanna marka wixii imika xagga yeelay ka joogada sida dabadgelyo fiican ayaan baabuurtani ku soo saarayna before xuduud al xilil waxaala wixii aan u dhalan Soomaaliland muwaadan ahayn wuu dalka Soomaaliland ka baxaa si degdeg ah because way nagu kaliftay diyaaradana lagu rusheeyay waan la xasuuqay waan qaxootinowlay dadkayga baa naga dhintay haraad dadkayga bilaan u dhintay dadkayga baa gaajo u dhintay dadkayga baa karaa cuntay oo guryahooda warigood ka bixin oo dhibaatooyin badan baa la soo maray marka walaalayaal xasuustaas weligeeyay naga tegi mayso for our life caruurteeda u sheegaynaa annagaa ka hadlaynaa annagaa ka qudbadeynaa marka walaalayaal reer xamarow amba istilaaba iska daayo ow nimankaa uun reer Soomaaliland u dhashayna cirta qaali ugu weeyahay dalkooda si nabadgelya ugu soo laabtaa maalo lahaa saamaxaadna uma baahna oo dhulkoodii waayaragnimo imika taas ugu filan wasalaamu calaykum bay bay